magaalada Hargeysa saacadii la soo dhaafay waxa ka jiray xaalad kacsan oo dhanka siyaasadda ah, taasi oo sababtay in banaanbaxyo rabshado wata ay ka dhacaan magaalooyin ay ka mid yihiin Hargeysa iyo Burco. arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii hogaamiyaha xisbiga wadan ee Soomaaliland uu ku dhawaaqay in ay isu imaadaan shacabka Soomaaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga wadan ee gudahan magaalada Hargeysa. waxaa arrinkaasi ka dhalatay iska horistaag ay sameeyeen laamaha ammaanka ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo saakay xilli hore lagu arkay xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. waxaana shacabkii isugu soo baxay gudaha Hargeysa oo ah taageerayaasha xisbiga wadani ay si awooda ku galeen xarunta xisbiga oo ay ciidamadu sheedda ka joogeen. intaa kadib warbaahinta waxaa la hadlay hogaamiyaha xisbiga wadani ee Soomaaliland, isagoona sheegay in laamaha ammaanku ay xabsiga u taxaabeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbigiisa. waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in sidoo kale jirdil iyo xabsi la isugu daray qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga wadani oo saaka isugu soo baxay fagaarooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa. waxaan ka xunnahay saaka lixdii subaxnimo ay la wareegeen ciidan xarunta xisbiga, falkaasoo ah falnabiye sharci darra ah. hase yeeshee hoggaankii xisbiga iyo mas-uuliyiintii xisbigu waxay si nabadgelya ku soo gaadheen xaruntii xisbiga. ballantii saakan dadka la ballanay sideediiba u dhacday, hase yeeshee markaanu ka soo leexanay waddada laamiga ilaa xafiiska inta u dhaxaysa, waxaanu la kulanay rasaas aan kala gool ahayn oo lagu ridayay mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha. intaan ogahay taageerayaasha cid waxba kumay noqonin, laakiin rasaastii ay ridayeen ciidanku mid ka mid a bay ku dhaawaceen laftigooda. waanu ka xunnahay dhacdadaasna, laakiin waxaan u sheegayaa shacabiga saaka kulankiina ugu dhacay si nabadgelya baanu ku dhacay, fariintiina dadka waanu gaarsiinay si nabadgelya baanay ku kala tageen. gudoomiye, haddii imika arrintana way dhammaatay, ciidamadiina weli way joogaan, maxaa xisbi ahaan idin xisbigu dee shaqu leeyahay, xaruntiisuna shaqaa ka socota, shaqaduna way soconaysaa, kulamaduna waa joogto, way qabsoomayaan xaruntan iyo gobollada dhammaantood way qabsoomayaan. haddii ilaah ka dhigo, shaqadoodina siba soconata. sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska ee Soomaaliland oo warbaahinta la hadlay waxa uu soo hadal qaaday in dhibaatooyin ay ka dhasheen dadkii abaabulay socdaaladii koobnaa ee dadka taageerayaasha xisbiga wadan ay ka sameeyeen maantii magaalada Hargeysa. waxa uuna sheegay in askar ay ku dhaawacmatay falkaasi, isla markaasna ay ka dambeeyaan taageerayaasha xisbiga wadani, gaar ahaan sida uu sheegay ciidamo loogu talagalay ilaalinta. gudoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Cirro wuxuuna sheegay in ay sharciga la tiigsan doonaan dadkii ka dambeeyay falkii ka dhacay maantii magaalada Hargeysa. gudoomiyaha xisbiga wadani wuxuu ummadda reer Hargeysa ugu baaqay inay dadka taageerayaashiisa ama ummadda reer Soomaaliland taageerayaashiisa gaar ahaan ay isugu yimaadaan meel goob fagaara. taas annagoo fahmayna waxa ka dhalan kara, maadaama aan nabadgelyada mas-uul ka nahay oo dad muddo lala hadlayay oo laga dhaadhicinayay sharci darraa jirta, marka la isugu yeedho waxa ka dhalan kara oo aanu waayo arag ku nahay, waxa ka dhalan kara oo aanu fahmi karaynay. dadka waanu la hadalay, waxaanu ku nidhi ummaddu yay isu imanay, annagoo mas-uuliyadda nabadgelyada ayna farayso. waxa la isugu iman karaa sharcigana aanu ku dhaqmayno, waxa la isugu iman karaa qurina ay tahay. mudaharaad marka la sameynayo ama ummadi abaabul sameynayso, in sharci ummad baynu nahay qarana, in sharci loo soo samaysto. arrintan ayaa salka ku haysa guddiga doorashooyinka Soomaaliland oo lix ka mid a ay ansixiyeen dhowaan golaha wakiilada ee Soomaaliland. taasi ayay ka timin diidmo ku aadan labada xisbi mucaaradka ee Soomaaliland. maxamed cabduqaadi zilfa, galmudug TV.